waxa maanta si rasmi ah xisbiga mucaaradka ee wadani iskaga casilay gudoomiye ku xigeenkii xisbiga mucaaradka ee wadani ee qaarada Yurub Khalid Hassan Diriye iyo Caashu Hussein Caashu Mareykan oo ka mid ahay dadkii aasaasay xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa aniga oo magacaygu yahay Caashu Hussein Mareykan aha aasaasayaashii xisbigii wadani horena u cidu ahaa waxaan doonayaa inaan maanta halkan ka cadeeyo inaan ka baxay guddidii fulinta iska casilay ee xisbiga wadani golihii dhexe ee xisbiga wadani iyo xubinnimadii xisbiga wadani waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii aan la soo shaqeeyay muddada dheer hadday u cid ahayd iyo hadday wadani ahayd muddada dheer ku sinay 10 sano waxaan leeyahay siyaasadii fikirkeedii uu baynu ku kala gedisnaanay laakiin walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii waa halkeenni aan halkan ka cadeynayaa oo ka dhawaaqayaa anigoo ah gudoomiye ku xigeenkii qaarada Yurub ee xisbiga wadani inaan gebi ahaanba iska casilay xilkii gudoomiye ku xigeenka koobaad ee qaarada Yurub xubintii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga wadaniba inaan iska casilay ayaan halkan ka cadeynayaa sababo jira iyo duruufo jira awgood aan isaga casilay dhinaca kale gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani ee qaarada Yurub ayaa waxa uu intaa ku daray inuu xisbiga mucaaradka ee wadani uu afduuban yahay koox ka soo carootay xukuumadda oo ay siyaasadeedu tahay waa sida hadalka u dhigay Muuse Aridno waxaanu yiri xisbigii wadani oo aan muddada dheer ku soo jiray oo aanu muddada dheer soo wanday oo aanu doonaynay isbeddel wanaagsan oo khayr qaba dalkan inaanu kaga dhalino inuu afduuban yahay koox ka soo carootay xukuumadda oo si cadhaysan oo gurubaysan u afduubay gudoomiyaha xisbiga oo ujeeddada iyo political programka ay wataana uu yahay Muuse Aridno Muuse Ahle Rido iyo cadhabriiska kacday iyo xilalka ay ka yimaadeen niman ku taabaya marka annaga way nala dhaqo weyday inaanu shacabka Soomaaliland ka yimino Muuse Riyada political program ku salaysan Muuse Ahle Rido Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Star TV Hargeysa.